actively to degrade their legacy and their work by trying to erase Black history, to erase Black voters, to erase Black progress, to erase Black people. But you cannot erase us. That I'll be standing in a body surrounded by my colleagues who are going to erase the vote of my city and Black people in Memphis. My constituents are angry right now. Real IDs don't work, and they don't know where their birth certificate is. I don't even know for sure where my birth certificate is. Mom, if you're watching, I hope you have it. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. خياري سو دواada waa 8 bisha May sanadka 2026 barnaamijkeena waxaan kaga hadlaynaa xeerkan cusub ee maxkamadda sare ee dawladda Mareykanka ay meel marisay aqalka Congress-kan uu meel mariyay xeerkan la yiraahdo Safe America Act wuxuu halis ku yahay dadka Black Americanka ama African Americanka ah oo Soomaalidu ay ku jirto ayuu halis ku yahay xeerkan wuxuu ka qaadayaa xuquuqda ay leeyihiin muwaadiniinta Americanka qaar kamida sida dadka kalarka iyo dadka Black Americanka ah iyo dadka muslimiinta ah ee aan cadaanka ahayn ayuu xeerkani wuxuu ka xayuubinayaa ama uu duudsinayaa xuquuqda ay lahaayeen xaqa inay wax doortaan iyo in la doorto ayuu xeerkani uu ka qaadayaa xeerkani maadaama uu soo ansixisay maxkamadda sare ee dawladda Mareykanka oo yacni garsoorayaasha joogay u badan yihiin qolyo uu soo magacaabay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo xeerkan wata iyo sidoo kale aqalkan Congress-ka oo jamhuuriga ama Republican-ku u badan yihiin oo laga badan yahay liberaliska hadda wuxuu hor yaala aqalka sanadka ayuu hor yaala muuqaalka sekanada ay aan ku bilaabay waa xildhibaano ka kala tirsan labada gole ee dawladda Mareykanka sanadka iyo sidoo kale Congress-ka ayay ka kala tirsan yihiin waxay ka digayaan halista uu wato xeerkan Safe America Act halista uu keeni karo yacni xeerkani wuxuu America ku celinayaa 1960 1975 Mareykanka sida uu ahaa ayuu ku celinayaa oo yacni dadka Black Americanka ama African Americanka ah xuquuqdooda dhan buu duusinayaa marka maadaama xeerkani uu halis u yahay bulshada Soomaaliyeedna halis buu ku yahay yacni xeerkan qofka markii uu codeynayo waxyaabo adag ayuu ku xirayaa kow qofka inuu haysto muwaadinka Americanka ah inuu baasaboor leeyahay iyo sidoo kale inuu haysto birth certificate يعني waraaqdi uu ku dhashay iyo isbitaalka uu ku dhashay waraaqdi dhalashada in uu wato يعني dadku marka waxay leeyihiin Americanka waraaqdaasi kala barma haysanaba way naga luntay xeerkan sidoo kale wuxuu saameynayaa dadka low income-ka ah ee dawladdu ay kabto ama aan يعني dhaqaale ku filan aan haysanin ayuu saameynayaa dadka waayeelka ayuu saameynayaa sidoo kale wuxuu saameynayaa haweenka ayuu si gaar ah u saameynayaa maadaama haweenka ku nool cariga Mareykanka markii ay ninkii hore ay kala tagaan ama nin ay guursadaan waxay la baxaan magaca ninka ay guursadaan ayay la baxaan sida hadda madaxweynaha hore Mareykanka Barack Obama waad maqasheen xaaskiisa Heblo Obama lagu magacaaba hadda Donald Trump oo kale xaaskiisa wax lagu magacaaba Melania Trump lagu magacaaba marka dadkaas oo dhan buu saameynayaa bal aan dhageysano senatarada ka hadlay ee yiri xeerkan Safe America Act waa in laga hortago maadaama American badan uu xuquuqdooda duudsinayo oo Soomaalidu ay lambar 1 ka tahay sababtoo Soomaalidu African Americanka ay ka mid tahay waliba baryahan dambe waxa xilka Mareykanka ku fadhiya madaxweyne Soomaalida neceb oo tunjilicsanaya oo 24 saac dhaliila Soomaalida ay lahayn dusha kaga tuuraya ayaa Mareykanka madaxweyne ka ah marka xildhibaanada ka hadlay waxa kamida gabadha loo yaqaan Sarah Jacobs oo laga soo doorto degmada 11aad ee state California iyo sidoo kale gabadha la yiraahdo London Maller oo iyadana laga soo doortay state Tennessee degmada 3aad ayaa ka hadashay bal aan dhageysana marka hore xildhibaanada African Americanka ah ee ka hadlay kadibna waxaan ku xujinaynaa gabadhan gobolka California laga soo doorto oo ka sheekeynaysa xeerkan iyo shuruudaha uu wato We're going to litigate, legislate, agitate, organize and mobilize for our full rights and citizenship, and we are going to force a vote, the Congressional Black Caucus. We will force a House vote on the John Lewis Voting Rights Advancement Act. These folks across the aisle, Rev, they quote John Lewis all the time. They quote Dr. King all the time.
And they work actively to degrade their legacy and their work by trying to erase Black history, to erase Black voters, to erase Black progress, to erase Black people. But you cannot erase us. Senator Lamar. Thank you, Mr. Speaker. But I'm not thankful to be here. I never thought in my lifetime that I'll be standing in a body surrounded by my colleagues who are going to erase the vote of my city and Black people in Memphis. My constituents are angry right now. And just 48 hours after this Supreme Court decision, you all decided that you're going to slice Black voters in Memphis. I need you to know this will be one of the most racist actions taken in the history of modern history of this legislature that you are participating in this week. Intentionally breaking state law to take my community's vote is downright disgusting and offensive. My grandmother, who's sitting watching me right now, still alive to this day, lived with a moment where she could not vote. And I remember the smile on her face when her grandbaby got elected and made history. And I know some of you sitting in this body actually don't agree with this. I know you don't. But this is an opportunity for you to have some courage. Show some courage. Y'all know this is wrong. You know it. You know it. khiyaari haddaan intaa uga soo noqono labada gabdhood ee Black Americanka waxay aad u difaacayaan ama aad uga soo horjeedaan xeerkan cusub ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump gadaal uu ka riixayo laguna duudsinayo xuquuqda African Americanka iyo sidoo kale dadka kalarka yani Donald Trump waa nin cunsuriya niman cadaan ahayn oo aan Republican ahayn ma doonayo marka gabdhahaasi si fiican bay u hadleen waxayna ka soo horjeedaan xeerkan cusub ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu riixayo bal aan dhageysano Sarah Jacobs oo laga soo doortay state California degmadiisa 51aad oo iyaduna ka hadashay xeerkan cusub caqabadaha uu wato iyo xuquuqda muwaadinka Amerikaanka ee uu duudsinayo. There is no evidence of widespread voter fraud in our elections. But they're weaponizing this disinformation and trying to manufacture fear and distrust in order to push their political agenda. And the American people are pawns at their mercy. If the SAVE Act becomes law, millions of Americans would have to jump through unnecessary hoops and provide documents to prove their citizenship, which might sound easy, but many Americans don't have passports, which are very expensive. Real IDs don't work, and they don't know where their birth certificate is. I don't even know for sure where my birth certificate is. Mom, if you're watching, I hope you have it. And this is the case for millions of other young people. Over 11 million young people ages 18 to 29 don't have a current driver's license. يعني خياري واد دقيستين يعني حير كان عصب أمريكا سيف أكتي وحولية هي أما يعني هدي العنصحيو وأقل كسنة كأن سهرتاجين هلستيس أيوة قف كسو موادين أمريكان أو عضينا يو لجماعة قبلا يو إنه أونلاين كعضا يو أما ويسكدي وانجلية ميل وحلو يقانو يعني ميل فوتين أما وكعضا يو إنترنت كأنه كعضا يلهم أقولان دون وحوك لو حير كان يقولي قف كأمريكان كأه وحضورنا يا عضينا يا وإنه باسبور ليه هي وإنه باث سيرتيفيكت أو واتو يعني عقبته السؤال بيوفر بدنيهن مركب وحنا عقبتها مواطنين فربضن وملايين أمريكانا أيان كسو بيحدون مركب وحلقوا الجوين يهي وأن كرجينينا الإلهي سبحانه وتعالى إن أقل كسنة إن مرايكان كو يسهر تاجو أو يعني إن بانجريو أم يسهر تاجو حير كان عصب عقبته سوتا دوتسينيا حقوق المواطن كأمريكان كا قول أي أطهي بلوشة الصوماليات أما ورفر حله أي أطهي أقل كسنة هدو يسهرتها وحير كان عصب دونالد ترامب وجدال كريحيو وحي كسر كنا هالكنا يعني كسو قد من دونا والسحيب كين كابتن سيريوس وهذا اللي اسمه دافنو والسلام عليكم.